madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan dalka Itoobiya iyadoo lagu wado in dalkaasi uu ku tago safar degdeg ah oo jawaab u noqonaya shir madaxeedkii Asmara ee u dhaxeeyay dalalka Masar, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu kulan la qaadan doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed kaasi oo kal hore ay kala saxdeen heshiis beenaad ah dhinaca badda oo xadgudub ku ah qarannimada dalkeena iyo madax banaanidiisa. Waxaa la filayaa in labada mas'uul ay ka wada hadlaan sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii khilaafka amni iyo midka siyaasadeed ka abuuray gobolka Geeska Afrika ee la xiriira dhinaca badda. Dalka aanan badda lahayn ee Itoobiya balse tababartay ciidamo dhinaca badda ayaa quudareenaya inuu dekad iyo bad uu maamulaba uu ka helo Soomaaliya, taasi oo la rumaysan yahay in ay tahay riyo maalmeed. Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed ayaa ka wada hadli doona dhaqangelinta heshiiska labada dhinac ay horay u kala saxdeen. Dowladda Soomaaliya ayaa indhaha ku hayda waxa ka dhex soconaya maamulka Soomaaliland iyo Itoobiya oo iyadu markaasi aanan lahayn wax bad ah, waxaana la tilmaamayaa in arintan ay ku biyo shuban doonto in shacbiga Soomaaliyeed ay dalkooda ka difaacdaan Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Itoobiya ay qayb ka tahay dalalka aan badda lahayn balse heshiiska ay kula jiraan wadamada badda leh ee dariskooda, isla markaana Itoobiya looga baahan yahay haddii ay rabto in dekadaha Soomaaliya ay kala soo degto badeecadaheeda ay u furan tahay in waddo sax ah ay u soo marto. Laakiin xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqata mid dhegaha ka sii furaysanaysa. Waxaa fashilmay dhowr jeer wada hadallo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana jira kuwa kale oo lagu madalsan yahay dalka Turkiga. Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa abuuraya xulafo ka dhan ah danaha guraacan ee Itoobiya, waxaana magaalada Asmara ku soo idlaaday shir saddex geesood ah oo ay yeesheen madaxda saddexda dal, waxaana ay ku heshiiyeen in dhinacyadu ay iskaashi ka yeeshaan arrimahooda iyadoo Soomaaliya lagu taageeray difaaca qarannimadeeda. safarka Muuse Biixi ee Addis Ababa ayaa imaanaya wax yar kadib marka uu soo idlaaday shir madaxeedka Asmara, waxaana uu u muuqanayaa mid jawaab u ah shirkaasi. Si kastaba waxaa laga dhursugayaa sida ay isu bedesho xaaladda gobolka iyo halka ay caga dhigato xiisadda taagan. Masar oo Itoobiya ay kala dhaxayso cadowtooyo dhinaca webiga Niil ayaa qayb ka noqon doonta howlgalka xiga ATMIS, taasi oo ka sii caraysiisay maamulka uu hogaamiyo Abiy Ahmed. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.